waxaan u yeerayaa musharaxa xiga, waa musharaxa sideedaad, waa musharax maxamed amiin faarax. Maxamed amiin faarax, soo dhowow. بسم الله الرحمن الرحيم قدون كلا وذو قدي مدونة شيخ آذن محمد نور مدونة عبد حاج عبد الله كو حقينة ذو قدي لبدا قولة دور الشهد مدحوين حل لوانة شرفت له اي متلا امد الصومالية تليا شعيدنك شرفت له ورباهنت مرتي شرفت رمان وعنكو سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته salaan kadib marka hore waxaan u hambalyeen inaa xildhibaanada labada gole kalsoonida ay soo siiyeen dadkii doortay waxaan idin leeyahay ilaahay idinku galabgalo arrinta dadka aad u haysaan haddaba waxaan dhammaan halkan dadka fadhiya uga hor cadeynayaa inaan musharax u taagan hoggaanka dalka ee afarta sano soo socota ahay aanu ku hoggaamin doono dalka markii aad si wanaagsan markii aad siisaan codkiina mudanyaal iyo marwooyin waxaan hortiina ka cadeynayaa wixii qorshahayga ku aadan sambada bixinta dalka uu ku soo jiray xaalad adag sidii loo xalin lahaa taasoo qof walba oo soomaaliyeed qalbigiisa guuxaysa haddii aan ka bilaabo amniga waxaan wax ka bedeli doonaa qaabka hadda uu shaqeeyo ciidamada kala duwan mushaaraka ku filan ciidanka iyo qoyskiisa ba moraalkooda oo la dhiso kala dambeyn iyo kalsoonin ciidan tababaro taya leh sida aad ogtihiin amniga marka laga hadlayo bini'aadanka amniga isagaa u baahna isagoo dadka uma baahna maxaa yeelay ilaahay wuu noo sheegay amniga marka laga hadlayo ilaahay wuu noo sheegay nabi ibraahim markuu qaliishka joogay وسعود عربي دولك أود عنا عوي ربي أجعل هذا بلدا آمنا إلهي وأرلق أن دولك أنرت نوسك أمن جيسا كذبا قضايا البحال لكي رزقي وأرزق أهله من الثمرات أنك أمن يقو أباها حريرك أرماء ديبادي يقودها وعن حوجين دوننا حريرك دولة قولة ديادة هي دولة فيدرالكا xiriirka dowlad goboleedyada waxaan soo celin doonaa wada shaqaynta ku saleysan kalsooni iyo go'aan wada gaarsiisan wada jir midnimo iyo wada qaybsi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan mugdi ku jirin ba xiriirka dibadda waxaan ka bilaabi doonaa dowladda deriska iyo dowladaha kale ee adduunka iyadoo aan u dhaqmi doono sida ugu habboon annagoo u mari doonna saaxiibtinimo iyo walaalnimo kalsooni ku jirto sharciga iyo cadaaladda dhammaystirka sharciga qabyada ah oo dastuurka ah soo celinta cadaaladda iyo sinaanta ilaalinta xuquuqda kala duwan tayeynta maxkamadda dalka dhisidda qareenno taya leh dastuurka sida aad ogtihiin ma ahan aayad qur-aan ma ahan hadiis waxbaa laga bedeli karaa waxbaa lagu dari karaa waa la qurxin karaa dastuurka waan qurxinaynaa haddii ilaahay yidhaahdo la dagaalanka musuqa si aan loo arkin musuqmaasuqu waxaan bilaabi doonaa qaab cusub oo lagula dagaalamo musuqa annagoo ilaalinayna hantida ummadda iyo waxa ay noo dhiibteen inaan ugu adeegno si daah furan oo la wada arki karo waxbarashada waa tiirka laga dhiso bulshada jahliga ka baxaysa si ay hiigsi horumar iyo iftiin u helaan sidaad ogtihiin aqoon la'aan waa iftiin la'aan waxaan dhisi doonaa bulsho waxqabsata oo aqoon leh waxaan mideyn doonnaa manaahijta dalka oo dhan waxaan soo saari doonnaa bulsho ka dhisan maskax iyo muruq dib u heshiisiinta annaga waxaa go'aan noo ah dib u heshiisiinta inaan bedelno dhab u heshiisiin ka dhigno haddii aad na siisaan kalsoonida waxaan ku dadaali doonnaa inaan samayno dib u heshiisiin qalbi ka soo go'day oo aan ahayn afka baalkiisa iyadoo aan isu keeni doonno dhammaan ummadda kana samayn doonno olle la soo diyaariyo oo ah iscafis lagana sameeyo lagana sameyn doono dalka oo dhan dhaqaalaha
waxaan soo celin doonaa qaab maaliyadeed daahfuran sina looga cafiyo diimahana lagu leeyahay. Sidaa waxaa lagu gaari karaa in la ilaaliyo hantida ummadda inaan lagu tagrifalanin. Soomaaliya meesha ay ka quruntay, nin walbo musharaxa wuxuu ka hadlaa waxa uu qabanayo, laakiin waa laga leelixdaa. Anagaa sheegina Soomaaliya waxay ka quruntay waxa la yidhaahdo 4.5-ka adduunka meel uu ku qoran yahay ma jirto. 4.5-ka diiniyanna uma jiro, maadiyanna uma jiro. Koomkan ilaah abuuray markuu ka hadlaayo wuu noo kala caddeeyey. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacrifuu, yiri ilaahay. Wadaaddada waxaan ku dhaliilaynaa, inta dambe ma sheegaan. Aniga waxaan ka baxay dugsiga carabta, waxaan ahaa arday 10 qofood ugu sarraysay kulliyata daraasaat alislaam 2 sano azhar aan dhigtay. Waxa hadda aan ka hadlaayo, kadibna waxaan martay dhaqtar, waxaan ahay psychologista oo cilmi nafsi ah. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican diinta qofka inuu yaqaano. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa kalaan aamin bal hum alala sabiila, uu yidhi ilaahay. Waxay la mid yihiin xoolaha, mayuu yidhi ilaahay ayagaaba ka siliita. Qofka hadduusan diinta musharaxa imaanaya, hadduusan diinta ka dhisneyn, waxba ma hogaamin karo, waxna laguma aamini karo. Qofka waa inuu maadiyan iyo diiniyan u dhisan yahay. Aayadda inta dambe waxaa loo soo qaataa in akramkum cindallaah atqaakum min allaah xaliimul khabiir, kulligiina waxaa idinkugu wanaagsan ninkii alla cabsi laga helo. Maxaa yeelay quursiyaan sameynay, quursiyaan sameynay midgaan waxaa ah ninkii jannada laga waaya midgaan ah. Quursiyaan sameynay dad wada siman 4.5 baan yidhi, dadkii wax soo saarka lahaa, beeralayda ahaa, kalluumaysatada ahaa, dadkii kabaha noo toleeya, waxaan yidhi kaba tolo waay. Shaqadii laga soo gaaray nebi daa'uud, nebi daa'uud kama fadli badin anaga. Shaqadii nebi daa'uud laga soo gaaray dadkii ay adduunka waxa la isku dhaafay polytechnic wax la yidhahdo farsamada gacanta, waddanba waddanka uu ka farsamo gacan badan yahay, wuu ka fiican yahay, wuuna ka horumarsan yahay. Caalamka waxa la isku dhaafay farsamo gacan. Waxyaabaha aan ka samayn doono waxbarashada ay ka mid tahay farsamada gacantan soo celin doonaa, si annaga banaanka dad ka yimid aynoosan noogu shaqaynin oo wiilasheena ay u shaqeeyaan. Ammaanka haddaan ku laabto, ammaanka waxaa sugi kara nin ciidamada xoogga dalka la shaqeeyey qaybtooda kala duwan, xoogga dalka buliiska hadday ahaan lahaayeen, asluubta hadday ahaan lahaayeen, nabad sugidda. Aniga shakhsiyan waxaan la shaqeeyey xoogga dalka, dagaal baan la galnay, wax walbaan la galnay, gacmaheenay ku dhinteen. Waxaan weynay hataa meel aan ku duugno, waxaan weynay qaaban u duugno dhaqaale xumo darteed oo jirta. Taa ayaa keentay wiilasheena Soomaaliya ras aseer ilaa iskambooni maalin gelinkeeda ku xoreyn karaan. Laakiin markaad hoos, maadaama annaga 3 sano lasoo dhaafay arrimaha bulshada aan ka shaqeynayna, waa la soconaa hoos. Haddaa u wareysad wuxuu leeyahy maxaan ku dhimanayaa? Wuxuu arkaa shalay kii dhintay, ilmihii agoonta, wixii ku dhacay, kii dhaawacmay, wixii ku dhacay. Taa darteed ayuu wuxuu ku leeyahy maxaan ku dhimanayaa? Waxaan diyaar u nahay maadaama 3 sano ee lasoo dhaafay aan bulshada u shaqeynay oo arrimaha bulshada aan ka shaqeynaynay. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddaad xukunka noo dhiibataan inaan ummadda u shaqeyno, waxaad maqli jirteen waddankan waxaad badanaa laga sheekeeyaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is-ogol oo muddo isla shaqeeyey. Waxaan samaynaynaa, waxaan noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee baarlamaanka sharci kula shaqeeya. Baarlamaanka waxaan u baahannahay inaad gaarigiina qaadataan oo kafeena sunaala kafeega ka cabtaan, idinkoo nin la waardiyeynin. Taana waxaan ku heli karnaa inaan wada shaqeyno oo sharciga aan ku shaqeyno haddii Ilaahay yiraahdo. Waad ogtihiin waddamada nagu dhegan baarlamaanka dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan sanadkii 120,000 ay ku shaqeeyaan, bajaday leeyihiin oo magaalooyinkooda ay kula noqdaan. Waxaasoo dhan waxaa looga shaqeyn karaa annagoo isku tagno is-ogol haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii aan u soo jeesto, annaga barbaleemkan haysto wuxuu yahay Soomaali haddaan nahay waxba ma qorno, waxa aan macnahana soo mara ma qorno. Haddaan qori lahayn intaanoo dhib maba aysan jirteenba. Waxaan ka shaqeyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo maxkamadda sare Supreme Courtka inaan dhisno. Maxaa yeelay qof walba oo yimaado Supreme Courtka wuxuu uga leexdaa dembiga la galay inay beri ayaga uu ku soo noqdo. Haddii annagu naqabanaya hataa waan dhisaynaa, idinka waan wada dhisaynaa.
هذه إلهي يرى هذا وحان ربنا ولشيني عيال كيني يومد الصوماليات المها الصومالية جيل كدم بإني وآيان جيل كدم بإني وآيان معايا لأنك وحان هاي رير كونفريد عنا هاي أني وحان كل شيء بنادر أفرسان أولو جراليك كحي شوي الله ساليقي ونقصو برباري ودوكسي قرآن كأنكو بلاوي سكول كأنكو دكتي وحان أنا مني لياوي ياسينك محكمة واندسينا هدي أين قوانا سدي إلهي رادة واندسينا هذا الكي وحنكو باتي ورك وحنكو سوكو يا اتق الله حيثما كنتم إلهي إنا انكبغنو ميل كستو أزجوكتي إلهي كبغ ما أنت بارلمانو ما أنت صوماليا بناء دنكن صوماليا دتكن صوماليات إذن كابت بادن كرا ومدان صوماليا إذن كابت بادن كرا بتبادن إذن كي إذن كجت إله وحبت بادية لكن إذن كابت بادن كرا ما أنت واحد هاي ستان لوا عيل واحد هاي ستان لوا عيل عيل نوا ملا وهو إذن هاينا يا هدي إلهي رهد مالنا ما مالين قلين كيد آيات قرآن نوي سارنتا ولما اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا سارن عيل نوى عيل عادي وبيمعان وإلهي وقتل قال إن لغنوا لاذو انت كوم كان أجرو ودد كان أي منافع صدان أساقنا آيات قرآن باسارن إنما ندعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا سارن وحلو باهن هي وحات سمين انسان ان الهي درتي اسميسان وحلو باهن هي دلكن ادتكن ان اد اوهيلسان مصلحه دينا كو جيرتا مصلحه امدا كو جيرتا وان اوغاهي برلمانكا 12 وها سو غلي دد اقون لا وها سو غلي اوديال وها سو غلي دد هور اسو شقيهي هويوينكا غبدها كلين وحاتي دد خبيرين اه هدي الهي يرهد واد سمين كرتان حق اوهيليا حق هلو هيليو وادوكتهين وحنا نجا أوبهنن إن الدورة شذا نقط قفي عط حزبيان سميني لقالا إنجليني أنا يظهرت أجر ما توحن سميني حزبيا إفتين كعدالة يهر مركن سميني ونقدومي كاها لقالا إنجليني جهدي إنجليني عقلي إنجليني علمي إنجليني ويحي يدون والله الله الدورة شو حالي يري هلاو نقضوا أوه الدورة شذا تبان هلاو نقضال وحلا تبان خرم باكوجرا wixii odhan ba wala laalay laakiin anagu waan ku faa'iidnay xisbigi waan ku faa'iidnay kuma aanan qasaarin waxaan ugu faa'iidnay ardayda jaamacadaha ayaan waxaan siinay fursad ay daraasad ku sameeyaan wadanka waxa ka jira inay noo ogaadaan runtiina waa lagu guuleystay actually waa lagu guuleystay waxa ay keeneen waanan ka saxnay hadii aan ka hadlo arinta Soomaaliland musharax walba ama Somali odhan waxay ka hadashaa Somaliland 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 waa dad walaaleen ah xornimada naga hor qaatay ayagoo Soomaaliya jecel koonfur yimid dibkii ku dhacay ayay waxay yiraahdeen waan goonay ilaa iyo hadda Somaliland meel walba isugu yimaado waxay soo dirsadaan dad qabiirin ah waxay soo dirsadaan dad qabiirin ah oo garanaya wixii dhacay su'aasha ugu horeysa ay ku weydiyaan laga ma jawaabi karo waana xaq waxay ku leeyihiin annaga waxaana lagu dilay canshuurtii aan bixinay kiiska loo soo marka hadalku waa ka xiran yahay waxaan u baahanahay maadaama daraasadka aan sameeyney guddi baarlamaanka isku dhaaf ah oo wasiirka arimaha gudaha uu hoggaaminayo oo budget ku bixino tobar aan siino inuu gudiga hoggaamiyo Soomaaliland la fadhiisto afti laga qaado dadkeeda wixii meesha ka soo baxa in lagu dhaqmo hadii Ilaahay yiraahdo afti laga qaado wixii ka soo baxa lagu dhaqmo waxaan u soo noqonayaa federaalka federaalka aan qaadanay wuu fiican yahay buuq markuu dhacay xamar kaliya uu buuq tagnaa dowlad goboleedyadu way iska caadi bay ahaayeen federaalka laakiin waxaan u baahanahay baarlamaan oo inaad ka shaqeeyaan dadka la baro federaalka wax u yahay waxaan u baahanahay wiilka mudu ka yimaado markuu Jubaland u guuro sanad markuu joogo aydiga Jubaland inuu qaato doorashada uu ka soo gali karo waxa la sameeyay waxaanan jirin Soomaali waa la kala qaaday waxa la yiri ku dhashay iyo u dhashay aniga banaadiran ku dhashay deegaan doorashadeeda Jubaland laga dhigay isma ba afnaqaanba dadkan aqaanin waa liga kaxeeyay marka Ilaahay waxaan ka baraynaa Soomaaliya meesha ay ka quruntay waa 4.5 ka Ilaahay waxaan ka baraynaa dadka quluubtooda inuu isku soo rido waxaad ku mahadsantihiin labada aqal waxaad ku mahadsantihiin adduunka waxa ugu wanaagsan
laba arimood qofku inuu ku siiyo, dhagihiisa inuu ku siiyo iyo waqtigiisa inuu ku siiyo. Dhagaha iyo waqtiga aad na siiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan idinka codsaday inaad sameyn doontaan, Ilaahana ka baryanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.